السلام عليكم أخياري ولا ريالو مش شوفتان إيو هذه بين انتهاي هذه مال انتهاي هذه صبح انتهاي انت بو مانو وناس صبح ونكسن قلب ونكسن هابي ونكسن المحار ده حضايي عشلة دي ما كم حكا هدلي قيبتي محار ده أنزاتي من كهدلي مركا وان وحن إيجي سببها نأسر راجي وحن إيجي تا إني تزوينه إكهلان برنامج كان إني تزوينه محايد هذا إشعلا دان ويسو كت كت بيان يسو شعلان بن إيجي محنا وين تكو درسو كي بقصة دان ما انتبه لك كقال يا دورا ودورا إذن أنا أوجين إذن كنا إذن كفاية السنين تو حنا قنسا محايد هذا هان قلة أم بين قنسا مركها ولا ريالو خياري لما ريالو ديو حمبلا بي قيبتي ها لحات وابا تنبقى فاني بجو تابر كلام كان بجو تابر وحياري السوقة انيار راليقة هذا هو قيبتي لحال لكن اقا وحوية بارت فور وقيبتي انا وحنقرر هنا بارت فور ان شاء الله بسم الله الكريم ان وسويت دتشينيا ان محل هذا عشان تنتو بيو مود 15 مينيت مدافين كرايو بيكوز محل هذا قول ذا يوتيوب كان يو قول ان مود 15 اند افيو بيكوز وحنا ولو ان كو صباحي ان مركا ان شاء الله بسم الله كشن هي 10 دقيقه دوت بنك جارسينيا ما تقيب اهان او كم اذا قيبت الحاد واني قصور شيء قوي كوبي توقيبات بالليل هاي حنونكني ما قيبت الحاد بقى هضليا اوكي مركا قيبت المانتا وحنك هضليا irritability وحوية irritation بينهم قرطة irritating بينهم قرطة وحوية في صومالي مكينو كويك نو انو حقا في صومالي بقوبر نو وحوية لبصش وحوات بسنسا محادة هضاي مش اعلان السيناد مقشد اماد محادة لسعوتيد محادة هضا وحوات اركيسا وحيبا ديريسا ايريتيرين بكو نقن كرا هادا لا ايريتيرين كو نقن كرا ضد مكا انجلش وحيوك غلا بحدا وحيونا كرا قايب نوح منو حيدان انوين بيدانا منو حيدان ايريتيرين شم ايريتيرين مركا innaga xaqqa af Soomaaliga inuu soo beereena waayo waxaanu nahay ka Soomaaliya baa mahay waanu af Soomaali he kooda hadalka Soomaa laakiin may hor dhac baheed arshan samaxnaada ile hanun kan af Soomaali kuma qorna af English buu qorayay taas weyn markaa inta in soo qaatay ani jeen turjubayo okay again anuu waxaan hay ardayad barata hanunada noocana ayana hay ان محرمي هي دختر اوكي خلص هي فاهمين امنا دختر دختر ان شاء الله وحنا قلنا يا بعد الافر سنه ان شاء الله ما قسمت كان هذا الشراء هذا وصلت كان هاف يو ادو افر سنه محنا صدح سنه بعد اي نقول يا ان شاء الله دختر وحنا كن كوساف سنه ان شاء الله نكون اي سدعيه انه لهي فضتيو محنا برشد حنون كان وايو حنون كسب برشي ليهين دوين كسنو ليهي هني تكتكينا ان حنون كان محنا هداي دوين كسي سدا محنا اللي سي داوي يهوكا وان سو ودا وحن واهر دع وحن دوني ان فهمتان افاله ليهي محنا داي هور محنا داي محنا داي هور دع ولي هور دع ولي حنون كاني ودتكو سكغا غران كران وحي قوران كران اوكي ساس ميا ساسا ما ساسا ساسا ها اوكي حنونكا سان ما ينو هيو مركا عرر او نخترك اوتك اما هادا نخترك عررتو نعبتا هاي نخترك ودا دادو توقع قران هيو خريد او هردا دا محان دا هدا ايه ان شاء الله بيدم هردا دا كودا دا هردا دا ايه وحان هورتا كبلاوان دا مشكلة ديدو حنونكا نهورتا كل عند فيدم وكبلاوان هردا دا هردا دا او يراتا خلاص وحسعوني مالها مركا afar marir bay marisa iminka hadalkaygi waxaan ka bilaabayaa okay dad badan oo dadka da'da waaweyna oo maxanadaay lagu qiyaasay ilaa 6000 oo qof waa wadanka baa laga hadlaya ilaa 6000 oo qof ayaa ka soo cawday maxanadaay oo
ama ka tabanaya xanuunka noocana qaybta irritationka. Irritating-kii markaa waxa weeye maxay dhahday waxba dhibsanayaan, sanqadhay dhibsanayaan, hadalkay dhibsanayaan, buuqay dhibsanayaan, hadallada qaar markii qofku lagu dhaho wuu dhibsanayaa, uu dulqaad male, qofkii dulqaadashadii baa ka yaraanaysaa, way ka soo cawdeen. Marka percentiga marka loo eegana waxay noqotay 90% bay noqotay, dama yara subxaanallah ummadiiba waxaa waxay noqotay bise maxaa dhahay xanuunkaasa kusoo biiray. Okay, maxaa dhahdayay buuggan ka akhriyaya. Okay, marka xanuunkani wuxuu sii sacay maxaa dhahday markuu dadkii waaweynaa intaasoo percent ay noqotay, waxaynu soo gudbaynaa xaggii haddana waxay u dhexaysaa, waxaan dib hoos ugu soo noqonayaa, xanuunkan dib ugu soo noqonaya oo kuusii faahfaahinayaa haddana dadkii waaweynaa iyo dadkii dhallinyarada iyo caruurtii ay dib ugu soo noqonaya xanuunka. Marka laga hadlayo uu kuusii faahfaahinaya wuxuu maxaa dhahday wuxuu kuusii batay ama ku badanayaa ama ku sii fidayaa dadkii yararaa iyo dadkii dhallinyarada dhexe iyo dadkii waaweynaa, waxaanuun ordaya. Marka maxaa dhahdaye wuxuu sii maxaana laba jibaarmaya, laba jibaar buu noqonayaa, the twice werna twice maxaana ay noqdeen kuwan yidhaahdeen. Marka laba jibaar bay inagu noqonayna, ay noqonaysa af soomaali markaynu ku eegno. Marka laba jibaarkaasuu noqonayaa wuu sii kordhaya, because maxaa keenay laba jibaarka? Laba jibaarka waxaa keenay inuu sidaa uu xanuunkan uu sii bato, because dadkii iskama arkay, iskama eegay, isuma fiirsanayaan. Dadkii ma iska ma la ilaalin karo, laakiin isma daaweynayaan dadkii. Dadkii isuma fiirsanaya, caruurtii loo fiirsan maayo, dadkii wanaagsu fiirsan, hurdadii waa yaraanaysaa. Hurdadii markay yaraato da waxaana imanayaa, hadhowto waxay noqonaysaa fara ka bax bay noqonaysaa. Iminka dadkan badanee mentalka ah ee ku jira dhakhtarada waxay ka bilaabantaa xanuunadooda hurdalaan, sida doontaba ha noqoto, laakiin hurdalaan bay ka bilaabantaa xanuunkoodu. Hurdalaan, hurdalaan, hurda, habeen baanu saxayn, laba kaloo saxanayn, mid kaloo saxanayn, mid kaloo saxanayn. Dabeetana maskaxdan inagu jirta waa maskax yar, hadday nasan weydo oo maxaa dhahay nasashadii ilaahay ugu talagalay ii heli weydo, dee way boodaysaa, ilaahay nagama dhigee, halkaasay ka dhaqaajinaysaa. Maskaxdana hadday dhaqaaqdo na waa waxa weeye si halkeedii satal ugu soo noqoto, barteedii ugu soo noqoto, waa adagta. Hadduu xitaa qofkaasi uu caadi soo noqdo, waxa weyn baa haddana ka khaldan oo ka yara maqan. Marka waxa weeye marka maxaa dhahdayay iminka way ka hadlaan dowladahan inay la deganahay, aad baan ugu badan yahay xanuunkani, mental issue-gani aad buu ugu badan yahay dadka. Mental issue-gani wuxuu maxaa dhahdayay waatansan sheegayo iyagu, laakiin maxay sameeyeen qolyahan in la joogno, way isgacan qabteen, way isgarab qabteen, way isla hadlaan. Qofkii qof waa kuwa u furtay meelaha ay dadku inta tagaan ku hadlaan, waayo qofkan meeshan markaad tagtid aad la hadashay qofkan psychologiga qofka markaad la hadasha ma kareen. Qofkani sirtaadii wuu kuu qarinayaa, maxaana waxa kugulaha kugu haboon buu kugula talinayaa, dawada kuu fiican buu kuu sheegayaa, wixii madaxaaga ku jiray ama qalbigaaga ama laabtaada ku jiray ku dhibaya oo dhanna banaankaa dhigaysa. Marka qofku wuu nafisayaa qofku, nafis buu barbar u dhacaya qofkaasi. Ilma yar ha ahaato, qof teenager ha noqdo, qof dhexdhexaada ha noqdo, mid weyn ha noqdo, xanuunkan hadal la-aanna wuu kusii badanaya qofku. Marka walaalayaalo is ilaaliya, ilaahba wax ilaaliya, hurdadiina ka adkaada, hurdada maxaa dhahday tijaabiya inay xili maxaana 8 saacadood at least inay saaxataan 8 saacadood. Maxaa dhahday haddii 8 saacadood tijaabiya 6 saacadood sometimes was ka okay,
لكن صدح الساعات ما لا بساعات ميلها هذا ترى ده وسوك عيا وسحنيا مضحك ومحن هذا أي وحنون كم بكو قصي بطنيا وكان دي كل ده عالمي إيه عروشي كا محن مضحي كا كا تاجي إيه محن مدى مسكحي هن كي فكر كي كا تاجي إيه محن جو أنا دي أتقال له دي هولا قصرنا هيد بوكا محن كاوري ريا إيه وكان محن ذاي إيه وحبار الشدة دي كاوري ريا وكان إيه محن له ذاي تدل حير كيو سوشيال كاجي وحاج كاوري جونو كل حري بقص وحي ولبسنا نسا وبقص ما دحيه خفيف النقطة مكوح خفيف النقطة استنقرد بدن وما أتكيستنا يو وحكوا نقول إذا دربان وين وما دخل ليك هذا الصور اللي جاي باو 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 ولا جسيب نقول إسا حنوك ما حنا ضاي أي كون نقول إسا وكان ده قفل هذا تون نقضي ما حنا قفل هذا ضو ما حنا مين تليش تون نقضي بيكوس واحد صور لما قصة أورورة مركز يهور إنه وضع أي كبلا بنتي في تميل أنتي كبلا بنتي نص الشل أنتي كبلا بنتي ما حنا ضاي نفط هذا سوسي كتير لأنتي ذي كبلا بنتي السوق قرأوا شيء لأن تيسكو تيجي قفكو حنوصة اللهم قرأوا صنيع وأروى وحي سوي يعني أو وحي سوي يعني بين أورانا إنه نبو كوميونيتي جنو أت بين وأتذاك نهاية تمنها الصومالي أت بين وأتذاك نهاية تتأذذك بينو نهاية وجودها لكن ما كل هذا قف بلا صاع ونا يا قارم بلا قرية ولا صوت يا عيا لكن قف مركن نقطع عفمات كيسة وحنقولي ولا طورية وحلقة طورية دلو أو ما يقترضوا تكتو أو مو سيدي لاحظوا ماها قف كان وحب بهيك قف كان هرت حنوك مقول عدو حقوق عقدات بك قادة وحكستا لكن وحب بهي قف وناسا والله هذا قنير والله هذا وح هي إيجا أو كل تلي إنه مش جيو وهذا أحد الدنيا وراعه أي الدنيا قف وآمنه أي الدنيا ماها قف قيلية ماها قف محايدة هذا بولن كسمية مرة بو المهم هو أساس لك ilmaha aga haddu hurtadu ka yaraato waxbaa ka khaldanaanaya waanigii soo sheegay boodboodkiisa badanaya energigiisa oo si khaldan u soconaya ayaa badanaya maxay dhahdaayay reerkii way isku wareeriyeen odaygii sidaasi la'eg islaantii sidaasi la'eg islaantu markii maxaa habeenkii odhan ilmaha haddii doonto wax laga yaabay inay habeenkii odhan wax hadday umul tahay ilmaha nuujinayso oo hurtadu ku yartahay oo subaxii hadana caruurtii kale u kacayso hurdadii wax yaraysa nerfiskiida badanaya maxaa dhahdaayay caruurtii ba ay markii qayladii wixii marka ninkiina wuxuu oranaya maxaa na tahay maaha gabadhan hurdadii baa ku yaraatay nasashalaantii baa ku yaraatay ninkiina saasi la'eg qaad buu soo cunayaa qaadkii buu ka dhergayaa habeen maalino habeenoo nasaasu soo yahay maxaa dhahdaayay maalintiina waa ku hurda reerkii waa isku yaacay hadhata isagii laftigiisa marka hadal lagu boodiyo way damqayn hadaladii because madaxiisii muu nastanin marka nimankiina waa cadilayno naftooda hoos weegi maayaan dumarkiina waa cadilayno naftooda hoos weegi maayaan caruurtii waa cadilan tahay oo cid hoos u eegtaa ma jirto marka waan isku wada wareersanahay ee laakiin waxa weeye haddaan la isdaba qabataynin haddaan maxaa dhahda la is eegin haddaan hoos la isu raacin waxna la is caawinin haddaan reer walbahu caruurtooda iyo dhibkooda hoos isu eegin haddaan ninka gabadhiisa aanu caawinin hurdadeedii waxeeda ka caawinin imika matala hadday hooyadu caawin ilmaha mirsiinayso u kacayso kansi kansi ee subaxii hadduu isagu u kaco wuu hurdaa laakiin hadday iyadu si markuu subaxu waagu baryo isagu uu kaco oo caruurtii wax u qabta iyaduna inta ay nasato iyadu fresh soo kacaysa marka fresh marka soo kacdo qayl ma jirto dagaal ma jiro muran ma jiro hadal ma jiro reerku wuxuu noqonayaa maxaan dhahday smooth life buu gelayaa reerkii laakiin markuu ninkii gabadhii ku tigtigsado oo uu habeen ku dhan habima haddana hurdo aan waxba qabanin oo subaxnaa ka soo farsanada naqada quraacafka igu quraysi iyadii nervous bay noqonaysaa imisa dumara oo soomaaliya ayaa sidaa ku washay imisa inuu garanayna oo 24/7 soo taagan oo goore seexdeen iyo goore fadhisteen iyo goore wax cunayna aan kala garanaynin marka waxa weeye wal isku dhac dilan yahay marka aan zaatiyadan baa dadka ku dhex jirta ha qofka weynu is ilaaliya hadaad naftaadan ilaalinayna tiya ku ilaalinaya cid ku ilaalinaysa ma jirto nobody naftaada waynaad ilaalisid dadka waaweyn weeyaan waxay ilaahdeen waxaan maqli jiray markaan yaraa gabadh baa waxay tiri waxay odhan jirtay
waxaa la igula taliyahaa wama kaana u yaraa gabadh baa ka shakin jirtay deriskayga. Wuxuu odhan jirtay markan xanuunsado, waxay odhan jireen marka ilmuhu marka gabadh waxay igutay waxay tidhi markan xanuunsado waxay tidhi xanuunkaygan liqi jiray waan maxaadamaan hoos isu eegi jirino ubadkan ku jeesan jiray. Marka waxaa laygu yidhi haddaad adigu xanuunsatid yaa ubadkaaga waxuu qabanaya, laakiin adigu markaad abu ubadka waxba ku qaban maayo markaad adigu xanuunsatid, waa ubad yaryar, waa inaad ugu isdaaweysaa markaad. Laakiin ubadkaagii xanuunsadaan da waxaatee qof xoogleo caafimaad qabo ubadkiisii maxaadaday deberen hagaajisanayo oo dhakhtaradiiyo dunyadii geysanaya baa tahay. Marka adigi ubadkiina idinkii ubadkiina hasku dul xanuunsanina, hasku dul baabi'ina, ubadkiina idinkuba istilaaliya. Dee khayr baan idiin ogahay, maca salaama. Dee waxaan ihi insha allah bismillaahi kariim waa inoo hee ashilada dambe haddii ilaahay ka dhigo iyo moor maxay dhadaa faahfaahina insha allah saan isku soo sheegay markii brogramkan covid 19 gebigebo kusoo dhowdahay, markaasaan idin sheegay insha allah waxay tahay. Okay, maca salaama, babaay.